mudaharaad lagu taageerayo xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Itoobiya ee ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Mudaharaadkan oo qayb ka ah in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu cambaareynayay xulafada Tigreega ee dagaalka xilligan kula jira ciidamada federaalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen in xilligan Tigreega yihiin argagaxiso dalkooda kusoo duulay, kuwaasoo doonaya inay burburiyaan dhismaha dowladnimada Itoobiya. Waxay sidoo kale dadkii bannaanbaxa kasoo qayb galay ay si weyn u cambaarayeen warbaahinta reer galbeedka, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in warar been abuur ay ka qoreen xaaladda waddanka Itoobiya dagaalada soconaya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, kuwaasoo intooda badan siyaabooyin kala duwan loo tabiyey. Barnaamijnagu wuxuu ku saabsanaa maanta in Ethiopia iyo maartay safaaradeeda ayaa waxay qaban qaabisay maartay in shucuubta Ethiopia ee kala duwan oo dhan ay yimaadaan meeshan oo ay muujiyaan maartay shucuubtooda ka soo horjeedka ay ka soo horjeedaan maartay TPLF argagixisada TPLF marka saasay ku saabsanay maartay imaantana maanta meesha nimid anagu oo dhamaantana ka soo jeedna dadkan meesha jooga oo dhan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida kana mid maartay dowladda Ethiopia marka saasaan u nimid maartay inaanu maanta maartay meeshan inaanu nimaadno shucuubta Ethiopia oo dhan baa timid anaguna shucuubta aan baanu ka mid ahayn ka Soomaali ahaan laga soo bilaabo Ethiopia meesha u dambeysa ilaa Eritrea intana Soomaaliya Kenya Eritrea meereen wax ku dilin ma jirin waxa dhacday hadda ka hor Garissa inoo degan hoteelada Garissa ka mid ah nimanka inay deganaayeen niman Ethiopian oo saraakiil ah maana habeen walbana dadka la dilay marka nimankaas ayaan ka mudaaharaadaynaa maanta halkan isugu nimid waxa kaloo la yaab kale waxay tahay oo la yaabanahay niminkii aad ogeyd oo dadka laaynayay oo gabdhihii kufsanayay oo jeel ogaadeen wixii dadka lagu sameeyay aad ogeyd oo diin laga suuliyay oo madarasa ay jireen oo dugsi uusa jirin oo nin qamays xiran aan la arki karin nimanka maanta u daa mudaaharaadayo waxay leeyihiin tagree inay noo soo noqotaan rabnaaleh nimankaasaan aad ula yaabanay ka khaasatan ahaan ka Soomaali community ahaan annaga waxay naga qusaysaa tigree qofkii caqliga uu garanayo waxay ku sameysay 30 sano Soomaalida meel ay dhaaftay mala xamar bay tagtay wax la ogeyd bay xasuuq sameysay ummadii bay laysay ciyaal mayn dhaafin haween mayn dhaafin qof caqliga mayn dhaafin waxay reebatay mala meel Soomaali ay dhaaftay in cagta dhigin malaha dadkii noocaas ahaa baa fadhin waayay dhibaatooyay bilaabeen ba ilaa aminkan ay shidantay socotaa musiibo Ilaahay u soo diray ayaga dhaxdooda bay kacday dagaal baa bilowday afay sameeyeen xasuuq bay wali wadaan xasuuq baa wali socda ilaa hadda ay wadaan annaga Ilaahay markuu Soomaaliya ka celiyay oo dhulkii ay ka imaadeen ay ku noqdeen ee dagaal si hor loo bilaabeen iyo fitno yeenay dawladdi markii Ilaahay ayaga meeshii dhaafiyay xukunkoodii u dhacay oo dawlad imaatay oo ummadii jeelasha ka soo baxeen oo dadkii nafiseen oo ummadii indhaha yar kala qaaday iyo xabad bilaabeen habadeen ilaa hadda way socotaa marka arintan oo isugu imaanay banaanbax arintaas ku saabsanaa inaan maartay arintan ka horjeedno aanan taageersanayn dagaal aanan taageersanayn dil aanan taageersanayn in ruux la dilo bil'aadama inaanan taageersanayn ba maartay ku saabsan yahay banaanbaxan maxamed xuseen RTN muqdisho abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud
مركز تأيي مركز طبع كو استعمال ابليكيشن كدهب بلاس